wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha maamulka gobolka hiiraan ee dowlad goboleedka heer shabeelle mudane cali moxamed caraale ee gaaray degmada jalaqso ee gobolka hiiraan ayaa waxaa degmadaas ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada jalaqso ugu horreeya guddoomiyaha degmada jalaqso saraakiisha ciidamada aamin soome ee ku sugan degmada jalaqso iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi ujeedka guddoomiyaha gobolka hiiraan cali moxamed caraale iyo xubnaha la socday ay ku gaareen degmada jalaqso ayaa ku sareysneed sidii xal looga gaari lahaa shaqaaqadii dhawaan ka dhacday degmada jalaqso islamarkaana dhex martay ciidamada aamin soome gaar ahaan kuwa jabuuti ee ku sugan jalaqso iyo weliba ciidamada booliiska ee ka howlgala degmada jalaqso ee gobolka hiiraan iyo u kuurgelidda xaaladaha kala duwan ee ka jira degmadaasi waxaana guddoomiyaha gobolka hiiraan cali moxamed caraale safarkiisa ku weylinaya guddoomiye xigeenka magacaaban ee dhanka amniga gobolka agaasimaha xiriirka degmooyinka dowlad goboleedka heer shabeelle xiriiraaliyo ku-xigeenka guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida si ay baaritaan ay ugu sameeyaan wixii ka dhacay degmada jalaqso ee gobolka hiiraan guddoomiyaha maamulka degmada jalaqse maxamed nuur cagajoof oo loo yaqaano dabaashe iyo qaar ka mid a bulshada rayidka ee ka qaybgalay soo dhaweynta guddoomiye cali moxamed caraale ayaa si wada jira halkaas uga soo jeediyey kelmada soo dhaweyna guddoomiyahana ka dalbaday in maamulka gobolka oo il gooniya ku fiiriyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira degmada jalaqse ee gobolka hiiraan mudana guddoomiye soo dhawow degmadaada jalaqse ku soo dhawow ayadoo amniya ku soo dhawow dhammaystir rabta ku soo dhawow runtii waxaan leeyahay gabratooro kaa horreeyey ee degmadaan ka soo degay ma jiro waxaan leenahay anoo afka heer jalaqsi ku hadlaaya jiroo joog kii jalaqsi yimiday imaashadiisana aan ku nacfinna allaa kaa dhigo waxaan leeyahay marka mudane guddoomiye degmadaana waxay u baahan tahay runtii waa bulsho diyaarsanaa joogto cadowg u diyaarsanaa joogto horumarka degmada u diyaarsanaa joogto barnaamijka ishilqaamay gabdhahanu ka wadaan degmada jalaqsi runtii maalin kasta oo jimca iyo maalinta mataqaanaa sabtiga ah waxaa dadkaas u kulansan yihiin nadaafadda degmada ee sanitationka waxaa loo yaqaano sidii runtii ay u nadiifiyaan milicda magaalada waqtigoo gaaban waxaa leeyahay mudane guddoomiye ku soo dhawow degmada jalaqsi mudane guddoomiye annagoo maanta nasiib u yeelana guddoomiyihii gobolka inuu noo joogo aad ayaan ugu faraxsannahay waana jeclay inuu marba na soo booqdo laakiin waxay ila tahay guddoomiye jadwalka ma ku jirnaa gobolada iyo degmooyin korta annaka haddii aan ku jirno mudane wax badan aan ta weynaa wax badan ayaan ta weynaa in gees nala ka maray mudane guddoomiye haddiin jadwalka aan ku jirin maanta ha nala geliyo annaga waa rafaadnay dad noo yimaada ma jirto geesaa nala ka maraa annaga haweenka soomaaliya haddaanahay khaasatan degmada jalalaqsi waan ku soo salaannay imaashadaada ku faraxsannahay hiiliyo hoon waa ku garab taagannahay xikmad waxaa jirta fil weyn ee carabtu ay ku maamaahdo carabtu waxay tidhahdaa idaa aradta an tacrifa mustaqbal umma fandur maadaa yafcalu shabaabuha haddii aad doonaysid qaryad ama ummad meel degan inaa ogaatay horumarkooda waxaa u dhabo gashaa dhallinyaradooda waxay ku howlanyihiin waxaan ku leenahay soo dhawow waxaana ku rajaynaynaa guul iyo horumar wanaagsan agaasimaha xiriirka degmooyinka dowlad goboleedka heer shabeelle mudane cabdi daahir guura karore iyo ku-xigeenka dhanka amniga gobolka hiiraan cali diri iyo cismaan oo ka mid ah wafdiga guddoomiyaha gobolka ayaa dhankooda halkaas ka hadlay islamarkaana ka mahad celiyey soo dhawaynta diiran ee loo sameeyey saaki safarkeenna wuxuu ku saabsan yahay reer jalaqse inaan aragno ayagoo caafimaad qaban aan ka laabanno guddoomiyihii ugu sarreeya gobolka hiiraan hadda waqtiga aan taagannahay maalinta wax xilka la wareegay ilaa maantana safarkiisa uu u qorshaysnaay inuu degmo walba gobolka u tago laakiin waxaasa dhacday in oo kiiskan uu soo dedejiyey safarkii waxaana u imaana waxay tahay habaabteena aan lahayn in aan fiirino xaaladda ay ku sugan tahay degmadu iyo stageka ay marayso iyo xuquuqaadka asaasiyaadka oo ay leedahay inaan ogaano iyo xaqwaraysi iyo isdhexgalka bulshadii iyo sukuuridkii inaan ka wada hadalno guddoomiyaha maamulka gobolka hiiraan ee dowlad goboleedka heer shabeelle mudane cali moxamed caraale oo ka mahad celiyey soo dhawaynta diiran ee bulshada iyo maamulka degmada jalaqse ee u sameeyeen ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa uu ku gaaray degmada jalaqse waxaana uu raaligelin uu ka bixiyey shaqaaqadii dhowaan ka dhacday degmada jalaqse islamarkaana loo geysay ciidamada jabuuti ee ku sugan degmadaasi waxaan halkan u nimiday arrintii shaqaaqada ahayd ee xagga amniga ahayd ee maalmo dhaweyd ka dhacday degmada jalalaqsi inaan xallinno oo annagoo ku hadleenna magaca dowladda soomaaliya iyo magaca dowlad goboleedka hir shabeelle aan nimaado degmada jalalaqsi oo aan raalligelin ka bixinno wixii meesha ka dhacay aan siino ciidamada amisom gaar ahaan ciidamada hiil walaal
وتليهذا لنا مدق وتاعين يهي إن أي نجد قدومان رالي جيلين بوحده وأن كسرنا دولة الصومالية ولا لا نجر على هذا وحيد عي ولا لا هذين بدي مقلمان أنا جاي نوسو قلمتين أنا جاي نوت مادين رالي جيلين بوحده كبحناهنا مركن أنت أول بوحه وأكفر أحسننا هاي مانتا ده كفرها بدن مشى نوسو دوي إلى إيش اللي مانت تجنا وحن ربنا إنن إذا دقي سنو قيبين إنك للدون بالشدة وحن ربنا مركا إنن دتكي غيب غيب ودقي سنو وحن ربنا خولي هانون نمت يشغوين كانون نمت إنن قد قلنو مركا آدي آدي يوغو مهسنتهين سودوين تاد مارتي نو سميسين ومركا يوغو رسي قدوميا قبل كيران علي محمد عرالي وصفر وكوتو ومتن بدا دقموين كقبل كيران قارين محمد اسمالك عسي تلفشنك علي مغا سومالي يوز دقمة جلال أقصي قبل كهيران.